كسو علي مركا انغو كسو علي مقعد كسو علي dibaasowayn oo xog laan leenahay in umula in intaal uu u guraysan waliba kulli in maxay hayday ay adduyadii laga qaaday bay jirtay oo wax in agoono adduyadii haysan oo dadkii haysan bay jirtay dadkina dalka aad si dadka ku daawan doona maxaa u gudbinaysa walaalaha walaalaha